دلك سومري او اها مدحوين كيم حب ديمقراطيه ديمقراطيه نوغ تغي افريكا او ولي ان فهم سنين واحد ديمقراطيه لي راهدو marka hadde markaan arkay subax walba macnaheedu waxay tahay in lagu daydo oo dalkan uu gudbay dimuqraadiyad oo runtii aan doonayno inaan hormarino dimuqraadiyada taariikhdeena mar walba aan xusno oo sanaka ah astaan wanaagsan.